raisi wax weeyaan fanaaniin kulantay Arwasan bir kaygi, midasan unat kaygi, meher wa awad mutaysate, naam badal malab kaygi. Waxa weeyaan dah fur barnaamij kaas oo nagu dabal degana ciida oo leenahay naga hanta. Salaatu wa Hala Massimo Sake, oi to good Catabate, a hoeing Gabi a hanto. Ayada Hanka Tampon Catide, the Mirka Iguna has sustained. Afternoon Kuramaha, Wahawayan, Scoot me this smoke, or do you an hour school the evening? Weber Mamshka, Funky Fagarha. ee aad ku kulmi doontaan fanaaniinta aad jeceshiin si aan uga jiro musqaan labdiga aniga goglo seexshoon udaygayga iyo uhuray maakiyo maakiyo naftaba